خلاف حوغان ايا ولي كسي هلاقا ايا مغالدة قروه حارون تنبام القبليت كبدلان وحنا هالكاسي سو غاري قد دا بيالاها دارود قايبا كميدا كواسي وسور تقلين ايا بلانقات كي عبد الرساق خليف لو سمي دينا عكالين احمد كراش ويلاي حدا امد احويني كحيقين كمام القبليت كبدلان صوماليا ايا امر كسي ديغان هوساد كيسا باريغا صول إنا إسكاقا بحان مغالدة اللاس عانود هالكاسي واي فريسي مكوليهين حدي وصورتا قلو قرشاها اي دبادة كرهي حيان سياسيين تداها دبادي ساه داني هي عبد الرساق خليف سومالي لان ايانا هالكاسي واحا وقصوا بحاي كانسكي وقودها بيساناه وقايب كنقون دونا حالين تحيي صدى مغالدة اللاس عانود يحارون تقوبل كصول وربحين تيانن ايان كسو كوبي ناوراركي وقودن بي ilaahay hadda waxa taagan khilaaf xoogan magaalada Garoowe ee xarunta maamulka goboleedka Puntland waxana iska soo horjeeday Cabdirisaaq Khaliif Ahmed oo loo sameeyay ballan qaad ah inuu noqon doono madaxweyne ku xigeenka maamulkaasi iyo shaqsiga jagadaasi sii hayay Ahmed Karaash oo ka soo jeeda bariga Sool garaadada ayaa arintaas ku kala qaybsamay sida ay warbaahinta xuquuqaal u xaqiijiyeen ilo xuquuqaal sida oo kale na madaxweyne Daniya ayaa waxa uu caleema saaray Cabdirisaaq Khaliif Ahmed oo ballan qaaday in magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay si toos ah u hoostageyso maamul goboleedka Puntland Soomaaliya oo in ka badan 16 sanadood ay gacanteeda ka maqnayd kuna taamayay gobolka Sool inuu mar uun ka mid noqdo qorshaha siyaasadeed ee ay gudida beelaha daaruud iyo madaxweyne Dani dabada ka riixayaan ayaa waxa ay u arkaan midu kumira dhali karo hadafka ay dabada ka riixayaan oo ah gobolada Sool iyo Sanaag inay si isirahaana Puntland uga mid noqdaan qorshaha kani oo in muddo soo socday maamulkaasina uu ku guuleysan waayay ayaa waqtigan xaadirka ah ay ka dhex arkeen Cabdirisaaq Khaliif Ahmed sida oo kalena madaxweyne Dani ayaa waxa uu go'aansaday inuu ku doorsado Ahmed Karaash oo jagadaasi horey u sii hayay hase yeeshee Mr. Karaash ayaa isaguna ah ila wareediyada waxa ay sheegayaan inuu tallaabooyin siyaasadeed oo hoose qaaday waxana uu ka soo jeedaa deegaanka ugu tirada badan bariga Sool kaasi oo waqtigan xaadirka ah ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan magaalada Laascaanood Mr. Karaash ayaana amar ku siiyay hadii qorshahaasi uu suurto galo oo sida heshiisku yahay Dani iyo Cabdirisaaq Khaliif Ahmed soo noqdaan madaxweyne ku xigeenka iyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Soomaaliya ay iskaga baxaan iyaguna magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool fariisimada ay ku leeyihiin arintani oo Chinese weyn oo siyaasadeed ugu jiro Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo ciidanka qalabka sida ee isaguna ku sugan fariisimada waaweyn ee magaalada Laascaanood ayaa noqonaysa mid ku soo biirtay Chinese-yadii siyaasadeed ee ay Soomaaliland u haysatay xalinta gobolkan xiisadda ka taagnayd 6 bilood ee ugu dambeeyay guddida soo gaadhay magaalada Garoowe oo ahay tii ballanqaadka Cabdirisaaq Khaliif Ahmed suurta gelinaysay kana tirsan guddida beelaha daaro ayaa iyaduna waxa ay sii adkaynaysaa khilaafka iyo kala aragti duwanaanshaha deegaamada bariga Sool. Ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa isaguna qorsheynaya sidii uu la wareegi lahaa. Fariisimada tirada yar ee ay ku sii sugan yihiin ciidamada huwanta ah ee isku baahaystay. Deegaamada maamul goboleedka Puntland iyo sida oo kale bariga Sool. Jaansiyada siyaasadeed ee iska soo daba dhacayana waxa la filayaa inay ka faa'iideysato Jamhuuriyadda Soomaaliland. kuwaasi oo ah kuwa ay ku soo xiri karto xuduudkeeda oo ku yaala magaalada Garoowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland duleedkeeda wixii wararahe ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.